muddo 3 bilood ah oo aan soo wadnay diiwaangelinta ururada siyaasadeed kana soo bilaabanaysay 16-kii bishii 12-aad 2019 kuna ekayd 15-kii bisha 3-aad 2020 waxaa noo soo gabagabaysmay si rasmi ah diiwaangelinta hordhaca ahayd ee lagu sameynayay ururada siyaasadeed ee Puntland. Waxaa Ilaahay mahadiis si dhammaystiran usoo gudbiyey codsiyo 17 urur siyaasadeed oo aan qabanay faylashoodii, kuwaas oo dhammaantood waqtigii loogu talagalay oo ahayd 15-kii galabnimo kusoo dhammaystiray inay soo gudbiyaan codsiyadii soo gudbiyaan. 17-kaas urur siyaasadeed waxaa lagu sameeyey hubin faylashoodii. Guddi ayaa baaris ku sameeyey si ay u hubiyaan in ay soo dhammaystireen shuruudihii loogu talagalay ee hordhaca ahaa. Waxaanu sameynay waxay ahayd in shuruudihii laba aanu kala qaadnay, kuna ay hordhac yihiin oo inta hadda laga rabay ay ahaayeen, kuna ay ahaayeen wejiga labaad oo marka inta kasoo gudubta wejiga koowaad ay u gudbayaan. 17-ka urur siyaasadeed oo dhammaan magacyadooda aad qoraal ahaan hadda la idinku siiyey waxay intooda badan ka soo baxeen shuruudihii hordhaca ahaa. Dhowr urur siyaasadeed oo ilaa 4 ah ayaa hadda waxaa ku dhiman waxyaalo yar oo ka khaldamay iyo sixid yar oo dib loogu celiyey, ayagana aan u qabanay muddo 4 beriya inay kusoo gabagabeeyaan, taasoo ku eg 22-ka bisha 3-aad hadduu Ilaahay yiraahdo 5-ta galabnimo inay kusoo dhammaystiraan waxlaale iyo wixii sixitaan ahaa iyo ka dhimanaa oo markaa guddigu ku celiyey. Ururadii kale sida rasmiga ah usoo dhammaystiray shuruudihiina ay u dhammaystirayeen waxaanu siinay shahaado ku meel gaara, shahaadadaas oo ka saacidaysa inay ka howlgalaan dhammaan deegaanada Puntland si ay usoo dhammaystiraan shuruudaha wejiga labaad oo iyadana ka bilaaban doonto hadduu Ilaahay yiraahdo muddada u dhexaysa 23-ka bisha 3-aad ilaa 22-ka bisha 4-aad 2020. Intaa muddada u dhexaysa ayaan waxaan rabnaa inay kusoo dhammaystiraan dhammaan waxlaale iyo wixii shuruudo wejiga labaad. Horena aanu ugu qaybinay ururadaas waxa ay yihiin shuruudaha wejiga labaad ee la iska rabo, tusaale ahaan shirweynihii inay qabsadaan oo halka ay ka doortaan guddigii dhexe iyo markaa ay ka dhisaan qaab dhismeedkoodii ka dhisaan ururadu. Waxaa ka mid a inay gobolladii xafiis kasoo furtaan. Waxaa kaloo ka mid a inay ugu yaraan 600 oo xubnood oo ururka ka tirsan oo isku darka 1800 oo marka xubnood ah inay kasoo qortaan dhammaan gobollada, ugu yaraan 6 ay kasoo qortaan gobolkiiba, kasoo qortaan 300 oo xubin oo taageer ururkooda u ah. Shuruudahaasoo dhan waxaa laga rabaa inay soo dhammaystiraan ugu dambeyn 22-ka bisha 4-aad 2020 hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadib waxaa la sii sameyn doonaa hubin iyo xaqiijin. Ciddii markaa ka gudubta wejiga labaad ayaa waxay noqonaysaa cidda markaa isku diyaarinaysa inay doorashadii dowladaha hoose oo qofkii codka ahayd ay u gudbaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaas ayuu soo baxayaa liiska kama dhammaysta ah ee ururada ka gudbay dhammaan shuruudihii isdiiwaangelinta wejiga koowaad iyo wejiga labaadba hadduu Ilaahay yiraahdo. Xasaaka idinku yeera inaan intaa idinla wadaagno. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan ururada siyaasadeed ee hadda soo gudbisaday araajidooda oo ka gudbay wejiga koowaad inay si dhammaystiran uga howlgeli karaan deegaanada Puntland, una sida shahaadada aanu siinay ay caddaynayso. Aanu rajaynayna hadduu Ilaahay waqtiga loogu talagalay oo ku eg 22-ka bisha 4-aad inay kusoo dhammaystiraan shuruudaha wejiga labaad. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idinkiis guul iyo inay si habsami leh uga soo baxaan shuruudahaas aanu ka rajaynayna inay waqtiga loogu talagalay kusoo dhammaystiraan. Intaas marka waxaa ku eg ku ekaan doona hadduu Ilaahay isdiiwaangelinta, kadibna waxaa loo soo gudbi doonaa u diyaar garowgii doorashada hadday ahaan lahayd dhammaystirka shuruucii loo baahnaa, wacyigelinadii oo goboladii iyo deegaanadii dhammaan annaga iyo ururadii aanu hadduu Ilaahay si dhammaystiran uga wada howlgeli doono, kala xadaynta degmooyinku haddaba meel fiican maraysa, codbixiyaasha inaanu soo diiwaangelino, shaqadii rasmiga ahayd ee ahayd in doorasho wixii shaqay u baahnayd la galo ayaan usii gudbi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaas ayaan ugu talagalay inaan idinkana idinla wadaagno, ummadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya ama dhegeysanaya aanu la wadaagno. Aad iyo aad u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kala wajisay in shuruudaha ay ku xiran yihiin guddiga xisbiga
in ay dad ka taageeraa ka sarjaa gobollada Puntland oo dhan. Sabab gobollada Puntland waxaa jira Puntland gobollada daqeyn ka badan gacanta ku jira. Shuruudahan ku jirtaa in gobollada maqan ay dad taageera ay isbiyada ka sarjaa gobolladaas. Mahadsanta wala horta gobol naga wada maqan ma jiro. Waa jiraan deegaanayna ka maqan laakiin gobol dhammaystiran ayna ka maqani ma jiro. Deegaan walba oo Puntland ah ana waxaa laga rabaa inay ka howlgalaan ururada siyaasadeed. Wixii marka difaac iyo xoreyn iyo su'aalahaas xukuumadda la weydiin doona hadduu ilaahay idmo. Anaga laakiin deegaan walba oo Puntland waxaan ka rabnaa inay ka howlgalaan ururada hadduu ilaahay idmo. Amnigooda iyo difaacoodana xukuumadda laga rabaa insha Allah. Waxaa jira urura siyaasadeed oo horay guddiyadii ka horreeyay ama guddigii ka horreeyay ay u diiwaangeliyeen. Marka qaabna ay ula macaamisheen haddii ay hadda dalbanayaan tusaale ahaan in aysan diiwaangelin kale u baahnayn horey loo diiwaangeliyeen. Waxaa jirta guddigii koowaad xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Farole waxaa isdiiwaangeliyay ururo. Guddigii labaadna waxaa isdiiwaangeliyay ururo. anaga xafiiska markaan la wareegayna guddigii naga horreeyay wuxuu nagu wareejiyey faylasha guddigii iyagu ay ururada iyagu ay diiwaangeliyeen. Waxay noo sheegeen in guddigii ka horreeyay ururadii ay diiwaangeliyeen ay burisay warqadii markaa lagu joojiyey shaqadii hanaanka xisbiyada badan oo dhan lagu joojiyey dariiqaanka dowladda iyo guddiguna markaa ay si dhammaystiran iskula qaateen in ururadaas ay wax kama jiraan uu ka soo qaaday warqadii markaa ka soo baxday sifo sharciyana markaa ay maaragtay loogu baahan yahay inay dib isku diiwaangeliyaan. Waxaa sababta keentay qaybo ka mid inay haddaba diiwaangelin maaragtay cusub ay samaysteen. Laakiin guddigii labaad cid maaragtay laashay diiwaangelintoodii ma jirin. Sidaa darteed wixii ay diiwaangeliyeen ururo ahaa waa ku jiraan. Dib baan ugu ogolaanay inay maaragtay wixii ka dhimana kusoo dhammaystirtaan. Laakiin urur ahaan looma burin. waxaa hadda isdiiwaangelinaya waa ururada siyaasadeed. Cid walba ururada shuruudihii buuxisa urur siyaasadeed ayay noqonayaan. 17-kan waa intay hadda ka buuxday shuruudihii koowaad. Shuruudahan labaad oo ku ekaanaya 22-ka bisha 4-aad hadduu Ilaahay yiraahdo waxay noqonayaan kuwo hadday ka wada gudbaan markaa dhammaantood lagu tixgelinayo ururo siyaasadeed inay yihiin. Haddii markaa qayb ay ka gudbi weydana markaa cid ka gudbi weydaa waa ka haraysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa dhowta lagu kala bixi doonaa oo xisbi marka loo gudbayaana waa doorashada. Laakiin urur markay tahay waa shuruudaha kan isdiiwaangelinta keliya ayaa waxay noqonaysaa inay buuxiyaan. Cidii markaa buuxin weyda miiska dhammaystiran oo 17-ka inay dhammaantood buuxin doonaan inaysan buuxin doonin Ilaahay baa naga yaqaana. Laakiin markay dhammaato waqtiga loogu talagalay isdiiwaangelinta wejiga labaad oo 22-ka bisha 4-aad ah markaas ayaan ogaan doonaa liiska kama dhammaystiran soo saari doona hadduu Ilaahay yiraahdo.